ayaamahan soo socda la dhigi doonaa wuxuu ka dhigi doonaa state of the art ka ugu dambeeya ee hagis la hago anywhere ka dhisan wuxuu noqonayaa kuwa casriya oo adeega ugu sarreeya bilo ka bacdi waxay bixin doonaan adeega ugu sarreeya ee dayuurad overflight ku samaynayso korka hawadeenna ama meel kaleba hadday marayso qolo FIR-rada kale kay bixiyaan mid la mid ah maadaama ay muddo dheer inaga maqnayd dadkii inoo hayeena baadidu ku raagtay way adkaatay sida loo soo wareejinayo oo muddo dheer bay qaadatay muddadaas dheer samir baa lagu gaadhay waxaa lagu gaadhay dulqaad waxaa lagu gaadhay adkaysi waxaa lagu gaadhay isku duubni iyo midnimo sideedaba haddaynu ummaddan midnimo u helno waxaan suurtoobaynin ma jirto waxaan inoo suurtoobaynin ma jirto midnimo wada jir wada shaqayn adkaysi ayaynu u baahannahay haddaynu helno intaa haddaynu helno waxaan inoo suurtoobaynin male waxyaalo badan oo hadda inaga kala daadsan sida aynu tan ugu guulaysanay baynu ugu guulaysan karnaa wa billaahi tawfiiq waa hambalyeynayaa dhammaan shacabiga soomaaliyeed maalintan weyn ilaah baa waaxid oo weyne maalintan oo run ahaantii maalin maalmaha soo yeg dib u yeegleelista qaranka soomaaliyeed meel dahaba ka geli doontaa waayo qaranka soomaaliyeed fudayd baynu ku burburinay laakiin wakhti dheer baynu u soo qaadanay in aynu marba in soo celinno karaamadeennii iyo sharafteennii iyo dadnimadeennii baana ku xidhan waxaan u hambalyeynayaa shacabiga soomaaliyeed waxaan u hambalyeynayaa dhammaan wixii hawshan ka qayb qaatay wa billaahi tawfiiq aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiir jangali kelmadihii uu halkan ka yiri ee ku saabsanaa waayahay waxaa la ii sheegay in madaxweynaha uu soo gelayo madaxweynaha ayaa soo galay Thank you.
wadayaal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan u soo dhowaada xaflad ballaaran oo si toos ah aan idinkugu tebin doono xafladda dib owlgelinta maamulka hawada soomaaliya ee soomaaliya ay dib ula soo laabanayso 72 sannadood kadib
oo laga maamulay dalka Kenya bishii January sanadku markaa waa 1990kii ayaa ugu dambeeyay in hawada Soomaaliya laga maamulo magaalada Muqdisho caasimadda dalka ama gudaha dalkeena Soomaaliya waxaana markaa wixii ka dambeeyay qaramada midoobay ay u wareejisay maamulka hawada Soomaaliya dalka Kenya oo waqtiga aadka u dheer laga maamulayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo soo gaaray goor dhow halka xafladdu ay ka dhacayso ayaa haatan waxa uu kormeerayaa qalabka casriga ah ee loogu talagalay maamulka hawada Soomaaliyeed oo markaasi soo sharaxaad ka dhagaysanaya mas-uuliyiinta waaxda saadaasha hawada ee jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya waxaa halkan ka qayb galaya xafladdan oo ku sugan mas-uuliyiin aad u badan oo ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geelle xaaf wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada xeerlayaha guud ee qaranka mas-uuliyiin xildhibaano saraakiisha ciidamada hooyooyin dhallinyaro dad aad u fara badan oo mas-uuliyiin ayaa ka qayb galaya xafladdan farxadda ah ee markaa bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu dabaaldegayaan in mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan bashiir maxamed jaamac bashiir goobe sarreeyo guud ayaa ii muuqanaya oo ka qayb galaya xafladda waxaa kaloo ka mid a dadka ka qayb galaya taliyaha ciidanka xoogga dalka xildhibaano hore oo iyo wasiiro hore u soo qabtay xilal ayaa iyana goobjoog ah xafladdan waxaad mooddaa in ay markaa xafladdu aada uga duwan tahay xafladihii hore oo bulshadu ay muujinayaan farxad aada u ballaaran oo ay markaasi farxadda la qaybsanayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan qarannimada Soomaaliyeed mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ayaa maanta dib noogu soo laabanaysa oo ah maamulka hawada 72 sannadood oo ay ka maqneed gacanta bulshada Soomaaliyeed ayaanu dib u helaynaa markaasi in Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed markaasi ay dib ula soo noqoto waxaa kaloo socday ina dadaallo dib loogu howlgelinayo shirkaddii diyaaradaha ee Somali Airline oo in badan oo ka mid a bulshadeennu aysan haatan markaa aysan diyaaraddaasi ama ku duulin ama aysan warba ka haynin qaabkii ay u shaqayn jirtay hase yeeshee mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo dowladda hawada waxay leeyihiin dib ayaan u howlgelin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan Somali Airline oo markaa ka mid a ina tiirarka aadka muhiimka ugu ah bulshada Soomaaliyeed ee naga burburay madaxweynaha jamhuuriyadda goor dhow ayuu waxa uu u soo daadegi doonaa goobta ay markaa xafladdu ka dhacayso oo uu markaa khudbaduhu ay si rasmiya noogu bilaaban doonaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meelbood nagala socotaan waad naga daawanaysaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed radio Muqdisho codka jamhuuriyaddana waad naga dhagaysanaysaan wakaaladda wararka qarankuna hadba waxay idiin soo gudbin doontaa farrimihii ugu dambeeyey iyo qoraallada dhacdooyinka halkan ka dhacaya xafladdan ballaaran madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa haatan waxa uu u soo dhaadhacay dhanka iyo halka ay mas-uuliyiintu fadhiyaan waxaana markaa uu warbixin ka dhagaystay ama warbixin ka dhagaysanayaa uu kormeer weli ku jiraa halka ay markaa qalabka lagu diyaariyey dhismahan quruxda badan daawadayaale aad arkaysaanna waxa uu ka mid yahay dhismayaasha quruxda badan ee loogu talagalay in ay ku shaqayso waaxda saadaasha iyo dowladda hawada jamhuuriyadda Soomaaliyeed fanaaniinta hawlada qaranka waaberi ayaa kaalimaha sugaanta ee dhanka wadaniga ah waxa ay markaasi halkan doonayaan in ay la wadaagaan bulshada meel walba ay nagala socdaan waxaan idin la socodsiin doonaa hadba dhacdadii ugu dambeysay khudbadaha mas-uuliyiintu ay jeedinayaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa na soo gaaray haatan oo u soo tallaabay dhanka ay xafladdu ka dhacayso oo uu kamaxa ku biirayaa mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa xafladda waagaag daawadayaasha riimahalow weli madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku guda jiraa kormeerka uu markaa ku samaynayo xarunta saadaasha iyo dowladda hawada oo qalabka casriga ayuu madaxweynuhu waxa uu eegayaa qaabka ay u shaqayn doonto waaxdani waxaana uu warbixinno ka dhagaysanayaa waaxda saadaasha iyo dowladda hawada mas-uuliyiinteeda madaxweynaha ayaa si rasmi ah xariga uga jaray waaxdan ama xaruntan ay ku shaqayn doonto hay-adda saadaashu
hagaagda wadayaal kulanti waana wanaagsan mar kale waxaan ku sugannahay xafladda ballaaran ee marka loogu talagalay in lagu daahfuro dib u howlgelinta xafladda ballaaran ee loogu howlgelinayo dib maamulka hawada soomaaliyeed oo soomaaliya ay la soo laabanayso muddo 72 sano ah kadib waayahay daawadayaal xafladda ayaa si rasmiya markaan u bilaaban doonta oo khudbadaha mas-uuliyiinta ayaan idiin soo gudbin doonaa waxaa ku sugan xafladda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geelle xaaf wasiirada arrimaha gudaha gaadiidka iyo duulista hawada xeeraalyaha guuda qaranka xildhibaano mas-uuliyiin fara badan oo ka mid a xubnaha golaha xubnayaasha golayaasha dowladda ayaa xafladda ka qayb galaya waxaa kaloo ayna sidoo kale ku sugan saraakiisha ciidamada mas-uuliyiin hore oo horay xilal u soo qabtay oo uu ka mid yahay wasiirka hore ee gaadiidka iyo duulista hawada cali axmed jaamac degeli ayaa yana ka qaybgalayaasha ka mid a daawadayaal xafladdan ballaaran oo aada u farxad dabcan u badan oo bulshada soomaaliyeed tiir muhiim u ah qarannimada soomaaliyeed ay dib u helayso maanta maamulkeeda hawada soomaaliya ayaanu idinla socodsiin doonaa meel walboo joogtaanna waxaad leenahay dhegaysi wacan daawasho wacan raadiyaha qaranka iyo t v-ga ayaad nagala socotaan oo aan idiin soo gudbin doonno hadba sida ay khudbaduhu u dhacayaan madaxweynaha ayaa dabcan fariin waxa uu u diri doonaa bulshada soomaaliyeed haatan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu ka soo bixi doonaa halka uu markaa kormeerayay qalabka casriga halka uu ku shaqayn doono oo dabcan sida aad daawo doontaan madaxweynuhu waxa uu ka soo bixi doonaa dhismaha quruxda badan ee lagu talagalay in laga maamulo hawada soomaaliya oo qalab casriya markaa uu ku diyaarsan yahay waxaana madaxweynuhu uu kormeer ku sameeyey qalabkaasi iyo sida goobaha uu yaallo isagoo warbixin ka dhagaystay maamulka waaxda saadaasha iyo waa duulista iyo saadaasha hawada soomaaliyeed oo uu markaa madaxweynuhu khudbadaha ama uu markaasi warbixinno ka dhagaystay qaabkay u shaqayn doonaan waa hagaag waxaan noo bilaaban doonaa khudbadaha sida rasmiga ah madaxdu ay markaa halkan uga jeedinayaan hobolada qaranka ee waaberi ayaa iyana goobta ku sugan waxaa kaloo jooga fanaanka soomaaliyeed ee caanka ah cali dhaanto oo ka mid a fanaaniinta sida weyn markaa ugu caan baxay dhaantada oo maalmahan ku sugnaa magaalada muqdisho halkan ayuu isna sidoo kale waxa uu ka qaaday qaar ka mid a heesihiisa dhaantooyinka waana filaynaa dabcan inuu mar kale halkan markaa bulshada uu la dabaaldegi doono bulshada soomaaliyeed ee cabladan qiimaha badan leh maanta halkan aanu ugu dabaaldegayno warbaahinta qarankuna markaa idinla socodsiinayaan daawadayaal waxaad arkaysaan sida quruxda badan ee dadku markaa ay ugu diyaar garoobayaan
in iyadoo xilliga kulaylaha ay tahay ay diyaar u yihiin inay xafladan quruxda badan leh ay u dabaal degaan bulshada Soomaalida meelba ay joogaan. Warbaahinta ayay nagala socdaan oo qaybeeda kala duwan halkaan ayaan markaasi tabinta tooska samaynaya. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynuhu weli waxa uu ku sugan yahay gudaha dhismaha oo uu markaasi kormeerkii weli ku jiro, waana uu markaa soo bixi doonaa si khudbadu ay u bilowdaan maadaama waqti dambe saacaddu ay tahay. Waayahay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa hadlaya haatan. In qalabka noo yaalla uu yahay qalab casri ah oo suurtagelinaya in aan gaarno meelo fara badan oo runtii aan dhihi karo sida uu noo sheegay wadamada dariska ah ilaa Hindiya, Seychelles iyo bariga Afrikaba oo suurtagal tahay in saadaasha hawada marka booqanaya asaga iyo wasiirka gaadiidka duulista hawada qalabkii loogu talagalay waayahay madaxweynaha uu soo baxay, fadlan ha loo istaago. Madaxweynaha ayaan soo dhaweyneynaa oo maanta munaasabadan quruxda badan nagala soo qayb galay, madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed Farmaajo, fadlan ila soo dhaweeya. Madaxweynaha iyo wasiirka gaadiidka duulista maxamed cabdulaahi salaad. Waayahay madaxweynaha ayaa fadlan soo galaya. Waayahay madaxweynihii ayaan saantii qaranka qaadanayo. markana qaybta dambe ee barnaamijka waxaa daadihin doona saaxiibkay wariye Ibraahim Cumar Baafe oo isagu maanta gudihiisa nagala soo qayb galay barnaamijkan xaafladda daahurka saadaasha hawada. Waxaan ku wareejin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka inuu noo xiriiriyo wariye Ibraahim Cumar Baafo ayaan ku wareejin doonaa. Cumar, wariye Baafe, ku soo dhawow.
maanta waxaan u dabaal degaynaa maalin ay soo riixeen oo meel fiican ay soo gaarsiiyeen dowladihii ka horeeyay dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo oo runtii ah in hawada soomaaliya si toos ah meeshan aan joogno maanta loogu xukumo sida uu madaxweynahaba hadda gudaha u galay soona arkay hannaanka hawshu ay u socoto mudanayaalii marwooyin sharaf weyn bay noo tahay mar kale in dalka soomaaliya uu cagihiisa ku istaago 72 sano kadib tartiib tartiibna haybaddii iyo quruxdii dalka uu lahaa aan dib ula soo laabanno. Waxaan u yeerayaa marka horeba aan ku bilaabo kooxda hobollada waaberi bal inay halkan noogu furaan waxa ay noo hayaan oo ku aadan munaasabaddan qiimaha badan. Hobollada waaberi ayaan siin doonaa marka hore in ay halkan noogu dahfuraan munaasabaddan uu fadhiyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo. kooxda waaberi wax yar ii hakada raalli noqda. Kooxda waaberi waxaan idinka horeeyaa hadilmaan hadal kuma jiro eenaan marka hore aynu ku dahfurno aayadihii qur-aanka kariimka oo uu inoo akhriyo. waxaa aayadaha qur-aanka kariimka noo akhrin doona aayadaha qur-aanka kariimka waxaa inoo furi doona wasiir dowlaha cabdiraxmaan dheere. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فصبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم أدبو بسيئي وزير الدولة الدولة استهودة وهذه القرآن كنوفري markana waxaan u yeerayaa kooxda hobollada waaberi oo iyaguna barnaamijka noo dahfura si aan halkan barnaamijku noogu socdo. Soo dhawaada. Hey!
bari hasee guwaabada ahayd iyo kubi qaran halkan ay ka qaadeenba waxa sidoo kale iyadana martino ahayd fanaanada hiba nuura oo halka dambe fadhida hawladii waa bari aad baad ugu xusuusanaysaan wayna mahadsan yihiin en markana waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo en mid kamid ah marti sharafta qiimaha badan ee maanta halkan nigala jooga munaasabadan
طبعا وكوغينكا هيدا كاوا مستر اثمون او كاميدا ان دتكي لوغو عزومي مناسبتان بل اسرا انو كلمدها كو ادن ان برنامج كان ان مانت هلكان اسوغي مادني ان ديب اوغو سو عشانينو هودا دلكا سوماليا انو كلمدو كسو جبوي ان ويلكم مستر اثمون. Your Excellency, the President of Federal Government of Somalia, members of the two houses, ladies and gentlemen, or protocol reserved. On behalf of the International Civil Aviation Organization Council President, Dr. Olumoyiwa Bernard Aliu, and the Secretary General, Dr. Frank Liu, I wish to express my heartfelt appreciation to Your Excellency and the entire government of Somalia for having invited ICAO to participate to this very exciting time in the history of aviation industry in Somalia, as well as for the global civil aviation. Your Excellency, we are here today to mark one of the milestones in the relocation of the flight information services operations from Nairobi to Mogadishu. To recap the journey towards today's event, in 1993, due to known and unavoidable circumstances, ICAO project for Somalia was established to provide flight information for the Mogadishu flight information region through ICAO Security Council resolution. In 1996, ICAO project for Somalia was renamed as Civil Aviation Caretaker Authority for Somalia, and later in 2013, flight information services for Somalia denomination being held up to day before the handover. In May 2013, a memorandum of an understanding between the federal government for Somalia and ICAO was signed with a goal of ensuring a safe and orderly handover of services for the entire Mogadishu FIR from ICAO to federal government of Somalia. This led to the development of a roadmap with safety, enhanced air navigation capacity and efficiency in the Mogadishu FIR as the main objective. Mr. President, with the ongoing implementation of the agreed roadmap, we ICAO and the federal government of Somalia pride in the strides made so far, including the constructions of Mogadishu Area Control Center facility, acquisition of installation of air traffic management equipment systems, some of which have been even tested today by Your Excellency. Capacity building through recruitment and training of Somali national in preparation of the airspace takeover,
fast tracking the relocation of FIC operations from Nairobi to Mogadishu. The life testing of the AIF system in Mogadishu today marks another important milestone towards the final relocation. ICAO will continue with the federal government of Somalia in the provision of services in order to ensure safety as well as coordinated capacity building in Somalia until systems are fully commissioned. On behalf of ICAO, I wish to affirm our commitment and support to the government, to the federal government of Somalia in ensuring the successful and orderly handover of the control of the Somali airspace. At this juncture, Your Excellency, I would like to thank you again for inviting ICAO to participate to this important event. Thank you very much. Thank you very much. You are welcome. Thanks. Aad buu maasayahay ku xigeenka hay'adda ICAO oo isagu maanta barqaati ka ah waxa halkan ka dhacaya iyo qaabka u socdaan isagoo goobtan uu ku sugan yahay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dabcan 8 February markii madaxweynaha la doortay dal iyo dibad baa aad ayaa loo riyaaqay, isagana wuxuu ballan qaaday adeegyadii dalkan uu lahaa in uu soo celin doono. Maanta tusaale ka mid ah tusaalooyinkaas waynu haysanaa mar haddii hawada Soomaaliya halkan laga xukumi doono. Halkan waxaa nala jooga kooxo kala duwan oo ka mid ah gobollada Waaberi, kooxda Shiribka, Barbaarta Gaashaaman iyo saaxiibkay Cali Dhaanto oo isna markii ugu horeysay xamar u yimaado. Halkan ayuu maanta isagana nagala qayb galayaa. Aanu ku hormaro inaan u yeero Cali Dhaanto oo isagu ugu soo talagalay hees ku aadan munaasabadda halkan aynu u joogno oo dabcan aad u qiimo badan. Waxaana uu ii sheegay heesaha heestaas soo socota ama dhaantadaas erayadeedu waxaa ka mid ah ciidankii xooggeenow qarannimada horteeda hantida iyo naftaba ciidda waa loo huraa. Cali Dhaanto, soo dhowow. Aad baa idiin salaamayaa madaxweyne, aad baa ku salaamayaa bulshada meesha fadhida. Marka hore aan salaamay eygaadaan ku salaamayaa. Dhaantadan waxaa la yidhaahdaa ciidankii xoog labaa qarannimo hantee hantidii naftaba ciidda waa loo huraa. Waa shirib iyo dhaanto isku jira. Waa idin salaamayaa. Dhaantada waa jibinaynaa. Aad u mahadsantihiin. So deg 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 waka bulbul bulbul hu bulbul wakaaday wakaaday I'm
Mamo.
aad bay u maasayeen kooxda dhaantada ee hoggaaminaya cali dhaante weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa munaasabadda daahfurka hawada soomaaliya oo in badan aad sugayseen maantana dabcan sidaan hore u sheegay waa maalin qiimo badan
waxay noo soo socdaa kooxda barbaarta gaashaaman oo iyaguna halka rabaan in ay burhaantooda ay soo daayaan. Laakiin waxaan ka hormarsiinayaa fanaanada Fartun Brima oo iyadana haysa hees dardaarana. Dabcan heesuhu maanta waxay ku aadan yihiin arrimaha dalka Soomaaliya, sidii loola dardaarmi lahaa madaxda iyo waxqabadka dowladdu hadda jirta ay gaadhay. Fartun Brima, ku soo dhawow heestaada. Thank you.
shaaman ayaan goorda u yiri doonaa waxa aad wili aad nagala socotaan aan TV ga qaranka Soomaaliyeed oo si toos ah iyo telefishinka universal iyo warbaahinta kale ee halkan ku sugan iyo wili ba barta Facebook ga ee Villa Somalia markana waxaan u yareeyaa kooxda barbaarta gaashaan iyo shirbkoode barbaarta gaashaan wiilasha dharka isku eeg aad boodid in ay isla eeg yihiin korna u haya waranka dhaqankii Soomaaliya ee gaashaanki waxa hoggaaminaya gudoomiyahooda haya ku soo dhawaada بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مودنا ياشا هلكان فدي مدحنا سوماليا عد ولبا مناسبه داي كو فديدان كو سلامينا ادم بارتا غاشامنا هو وخي موقتا الهي كولا ربو بلا ادن كام عيلي كارون نين هوغان يها ما حدو خيرغا كو قبطه واحد موديسا غولها اتابنيسات غاري دونتا ان شاء الله وحان هلني مدحوينا داعدا دلكا يا ددكا جعل انا دارتي انو دلكيسا هورو ماريو ay aan helno hayadi dulistan helno hayadi dulistan helno hayadi dulistan helno waxaan hubnaan ku hawl galna
waxaan hubnaan ku hawl galnaa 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 stan waxaan hubnaan ku hawl galnaa waxaan hubnaan ku hawl galnaa waxaan hubnaan ku hawl galnaa Hafladan haldore hafladan haldore kamida howla qaramaadka hoganki iyo madaxdi dalkuna ay hirgelinayso haasaaya abwaan heesaraya hawla loo yeeray waxaan uga hadlaynaa mustida haqatil maamayso wax dhanba ah sheegni dalkala cadaw ku heestana hay'adda dowladda iyo hadafkan doonaynaay saadaasha hawadaan loo horumarin gaarnay waana qalab hagaagsan oo casri ah hawlo qabanayo heer rub intaan laga hirgelin waa higsanayaane annaga hortood yeelano haatan ku shaqayna waana hiba ilaahay baxshow hadiyad loo siiyaay howlkarnimana waa lagu kasbaya hadaf mas-uuliyad hantii naga maqneedoon hernay halan gurey waaye waa horaad dihnaay oo bulshadu ku haqabeelayso hambalyaanu lanahay intii keentay oo hanate haddeedaa ku guuleystay oo libinti soo hooyay maareeyuhuna waa hana kariya hawsha loo diray waana lagu hadlay kaba wax kana kuna goobeynin horuusta casha mooye dibbi isku mahadsaamaayo shaqaaluhuna waa heegan oo waa u hagayaa hareerkooda buu taagayahay had iyo goonaale ayaguna habkii loo amray hawlu fuliyaan Hoganka gusha sahanto horu wale hi kab
Soomaaliya markana aan u yeero waxaan u yeerayaa agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada mudane Yuusuf Cabdi Abdulle bismillaah alxamdulillaah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya
baada saxaafada hay'ada ee dowlista shaqaalaheeda iyo volunteerska runtii suurtageliyay in xafladan iyo shaqadan adag aan wadnay noo suurtagelisay. Dhamaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudan madaxweyne, waxaa runtii sharaf iyo karaama noo ah mar haddaan helnay jaaniskii adiga iyo xukuumaddaada nagu aaminteen aniga iyo wasaaradda gaadiidka inaan mandatekan nagu siiseen qaabkii hawada lagu soo celin lahaa. Durbano markii aad noo magacaawdeen aan anagana ku dhaqaaqnay si aan u gudno howlaha adiga iyo qarankaba aad noo wakiishateen. Runtii waxaa si hagar la'aan ah aad hay-adda ugala shaqeeyay arrintan wasaaradda, oo runtii waxyaabaha dib u dhac mar mar dhici jiray ay ahayd in hay-addii iyo wasaaradda ay aan rabno inaan gaarno iyo dariiqii lagu tegi lahaa markii ay halahaas noo falantay, oo khubaradii hay-adda meel walba ay joogeen aan isugu soo aruurinay sharciyaqaano runtii qaali ah. Kadibna operationkii uu sidaa ku sii bilaabanayo waa procedure iyo process waxa keliya oo harsan bilowgeedii daafurkeedina adiga lahaa aadaan ugu maasatahay mar walba garab istaagka inta aan kasoo shaqaynayna iyo sida mar walba oo isla xisaabtanka annaga iyo hay-adda iyo maxidhaha iyo wasaaraddaba aan si toose xafiiskaaga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraba aan ugu wada soconnay heerkan aan soo gaarsiinayna inaan ka ambaqaadno oo aan kasii ziyaadinaa rajaynaynaa insha allah. Waqtiga oo runtii aad noogu dheeraaday waa wax ka badan aan ka jeclaan lahaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaan halkan kusoo dhaweeyo wasiirka gaadiidka si minaha meelihii aan ka tagay uu ku dhammaystiro. Soo dhawo wasiir Omar. Aad buu u mahadsan yahay maareeyaha hay-adda duulista hawada mudane Cabdi Cabdulle, aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo maadaama uu nala jooga marti aad u fara badan, intaanan madaxweynaha iyo wasiirkaana u yeerin waxaa halkan nala jooga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf. Ku soo dhawo mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فأنا هذه هذا معركتي رنتي وقام هذا علني يا لقى بلاو مدحوينها وقلها وزيرها يقيد والبا يقيد كستو ميشان جوكتا قارهان وزارة القاديس كغير كيروكا ينتا كلا أمدا وجوكتا أنا وإسلاء وحان معركتي أنا مثيليا دولة قبل هذه أيام أنا كوكيلة وقادة ما دام عريتها تاي أهرين قرن أرين دال كوردن معركة لقيه الجلين أيو أنا ورنتي وحن كم إذا هيدت كأدي أذ حوجالك أوعى أرين تان معركة سيفيلا بيشين كا مركي لقادن يوان شوقي إنتي اللي هيستنا وان شوقي هذا أول لقيش إني سؤال على تان رنتي لقوين أيام كلها إنك صار قليا هذا شوقي ما مركي أي بلا بنيسي وإلا معركة مونتريال غرب تقدر كبحن شري وزيرتي يرجع هذه شرميشة. رنتي وحنا رود أكمل عدد كي هربورة ذي يسوي لبيشنكا. أنت دلكو بربك كوش ريدت كي سيها يبان كمل لها. ولوقتين هربورة سميجي. ميت كان لفتي سمانت عن شغنو. مركي محكمة ذي ما ذي أنا ضيع تري. هاد دير ضيع تري كان كوش سميجي ترمينال كي لبربوري. أنت سبب أنا كشغي. تلك أوردن قرامة كويال وحن مارك تي واجيسي نمجل يين بدرو كم ده وحن هذه هذا مانت وفر حسن هاي إن هودي أي مانت دبنا وصل الله تي هذه هذا بنروك بهل الدمياي مر بدر وحن كوسي كت إن لقاته مر بهاد لقيت شوقو وحن هم لين يا سنة وحكة يرتوان بلاد مر بقبل يجي ويس صعطي لكن إلهي وقعت إنه كسر لي وقت وأكلوا لي هاي وحنا هذه هذا قوم حنا غيا سيد اللي يقوم مرتج ليه ميكروفون كان إيوه دمان ومد الصومالية نحن وهم بليين يا ما تكرر نمدي مركي لبا الله دكان مد بسون هذي وحنا قد منا وأنا دبر أنا أنت يرو نجم مكان وادونا دونا وأنا كنسن دونا وحنا قد منا دونا نمشي لنا وقت يا صوص هذا دول هذك دكا هذه هذا بعض ما سنتين ولي كشغيي إيو ماركت إنتي قانكو سيساي هذا روح الرجالينا سيدا سيولا بيشم أصول لابتاي إن صومالي إيرلين أصول لابتا هذا المودين ديبين إيتاي صومالي إيرسين إيصور نغطا ديب ماها ووح آدو سهلا والسوق لينكرا أيضو عالكي يلاكو سوريان وكيني دونا إن شاء الله أنو وحن كمي ذا هيدتكا هذه هذا وجو أبني شعب كصومالي تذكر العقدة هايستا إيو أنت كلا أو مالكتي حتى فكرة هايسوا إن سيدا ورد صعب بدن أو صار لابتو أي صار لابتو صومالي إيرلاين أنت أسأيان مالك وجو أبني يوم مدة صومالية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبو ما سيهاي مدحوينها الدولة قبلت كجل مدرك مدن أحمد دعالة جل حاف مركنا وحان جعلها إنان أويرو أن حفلة قروح ضبطن وحايدن دلبي إذا عزومي أو هلكن أنو سجني ما أدني مانتا أنو مرتقونا هاي وزارة دا قاديت كدولستها وده وحنا مركن كسر دوينا يا وزيرك مدن محمد عبد الله السلاط أومار قد بدي يسكتبنا إسقاي كسر دوين دونو مدحوينها دولة الفدرال الصومالي مدن وزير كسر دو بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مدحوينها حكومة فدرال كسوماليا مدحوينها مامول قبلات كقلمدك حل دبانة اللوضع أقل مرت الشرفت بلشاد الرئيد كإذا مدى قلب كسيدة هويوينك فنانين دمان وعيدين سلامي مركوب الرئيس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته marka ugu horeeyo waxaan rabaa in aan hadalka soo koobo laakiin dhowr kelimo oo muhiim ah aan halkan ka sheego dawladda xukuumadda hadda aniga aan kamid ahay waxyaabaha ugu horeeyay
حوج أي صارت إن يدب صهانته وحاكمدة حوده شيء جوهر أي قبته هداد حسوستين وإن ديارضها كبح مقدشو أين المارين وجر ستوس أتجي كران نيروبي وأنا كوجو لستوى حيابي جوهر كمده وحان ربا جوش مانت لجاري رنتي وأقول شقق آد أبدن أباهنيد إن أي كسو شقيين داد آد أتربدن حلو أنا دا شرفت له هل كان فدي وحاكم دا مانت علي جامع جنجلي أو ها وزير كي أنا جوهر ري وشقوين أرنت أسوك سوقرت آدنا وأمانا سعيد قرشل إنه فدي مجرنا يسجنا سيدو كلا يسجنا شقونا أحسن سوقرت وزير جمال أو كم دا هادت كي أصوت دجالمي شقالها هي أدى نيروبي جو إن هلان حقوق ذا خلنا شقي وزير إن يسوي رجيان قلب كمان تهلك النور ركبنا دمان هذا يعني مركو هروج مهد علينا يا شقالها وزارة الجديد كي دول استهوى ذا شقالها إسكامة وزير كحجين ك وزارة الجديد كي دول استهوى ذا وزير دولها يا دمان أنت أسوأ ذل وحوسي هالرأي عن ربرنتي إن عن هلكن أوجم هاد عليو رئيس الوزراء حكومة فدرال كسوماليا حسن علي خير وسي حجر لآنا نول شقينا يسي آدي آد ينوج عن قبته مركز تنا نجرب تاجنا رنتي إسجنا آد أي عن ربارين تاسيون عن أقو أمانه وجعلان لها مانتي إنه هلكن إن لفديو نلاقيه سدو مدحوينها وجرب فريست مانتي آد أي عن وجعلان لها shaqaalaha halka gadaashayda taagan oo darkeysiin waa shaqaalaha iskaama ee adda dawladda saadaasha hawada waa dadka hawada dhowr ilaa 10 sano ay maqneed wadan kale ka maamulay hadana inoo soo noqday waana Soomaali waad aragtiin dhamaantiin waxaan rabaa inaad ogaatiin soo noqoshada hawada Soomaaliya keentay in laga soo guuro Nairobi wadanka gudahiisa laga maamulo nasiib u jira laakiin accident kuma imaanin waxay ku timid dadaal iska kaashadeen wasaaradda iyo hay'adda dawladda iyo saadaasha hawada inagoo madaxdeenana ku tiirsan runtii xilligi diyaaradaha hadda aad maqleysiin xin qeylidooda waxay tusaale u tahay traffic wadanka oo aad iyo aad u batay marka rally noqday intay naga dhaafayaan maalintii dhowr boqol oo diyaaradood ayaa garoonka ka soo degay horumarka ayayna taasi ka mid tahay waad fahmi kartid markii aan xafiiska la wareegay waxaan mareynay stage ay hay'adda ay ka waa markasta waraaqo noogu soo dirayaan waraaqahaasi oo aniga aan helay mid madaxweyneena ku socotay mid wasiirka igoo reeyay ku socotay iyo mid ra'iisul wasaaraha ku socotay intaba looga hadlayo in hawadeena la saaro restrictions la saaro sababtoo ah hawadu safe ma aha dagaal culus ayaa nagu filnaa dagaalkaasi waan iska kaashanay anigoo wasaaradii ah hay'adda dawladda saadaasha hawada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha anagoo la tashaneyno khubaro tiro badan oo Soomaali ah dhamaantood oo hal qof kale uusan nagu dhex jirin ayaa waxaan ku tashanay sidii aan uga fogaan lahayn in hawadeena la kala qaybiyo sidaan uga fogaan lahayn sidii aan u soo rari lahayn maamulka hawada uga soo rari lahayn meesha hadda laga maamulo oo halkan lagu soo celiyo waxaan runtii aan rabaa inaan mahad gooni isagana u celiyo dad badan oo nala soo shaqeeyay way jiraan laakiin dadka aan rabo inaan aan runtii si shakhsi ah aan u sheego aan waxa kamid ah Axmed Macallin oo hadda gadaashay taagan Sheikh Jaamac Yusuf Abdi Abdulle Ishaaq oo isagana halka taagan Ishaaq wuxuu nala shaqeyn jiray habeenki oo idil ayaan documents historical documents aan akhrin jirnay ilaa mararka qaar ko 2 o'clock in the morning aan isla gaaro marka aad ayuu ugu mahadsan yihiin dhamaan dadkaasi waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo maanta qalabkii loo baahnaa in laga maamulo hawada Soomaaliya halkaas ayuu ku jiraa isagoo oo secure waana diyaar madaxweynaheena ayaa marqaati ka aha oo la hadlayay diyaaradaha maanta waxa kale oo aan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo shaqaalihii hay'adda dawladda saadaasha hawada inta joogta inta hadduu shaqeysa ay kaawa oo noqon doonta shaqaalaha hay'adda meeshii ay degi lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo socodkooda oo idil waa inoo diyaar hadduu Ilaahay ka raali noqdo maanta wixii ka bilowdo hawadu halkan waa laga maamuli karaa
bishan iyo bisha soo socota iyo waxaan ku jireynaa haduu Ilaahay ka raali noqdo inaga iyo Nairobi inaan isla shaqeyno waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo hawada maamulkeeda ma aha guri laga guuray oo guri kale loo guuray procedure ayay u baahan tahay procedure ka ayaan ku jirnaa mar dhow ayaan procedure ka soo afjareynaa laakiin maanta hawadu halkaas ayaa laga maamulaa haduu Ilaahay ka raali noqdo waad mahadsantiin thank you waxaan jeclahay in aan haddana ku soo dhaweeyo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo to the microphone بسم الله الرحمن الرحيم مدن وزير وزير كوحيين وزير دولها وزارة قاديتك وزير وزير كوحيينك قولها وزير هذا لبدا قولي أقل كسري يقولها شعبك وهلك نلجو قمانتا يمرت شرفتك لي كل يوم وحدكم سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxa sharaf weyn inoo wada ah maanta inaan marxaati ka nahay marxaati ka wada nahay maalintan taariikhiga ah oo aan dib u soo wareegnay maamulkii iyo gacan ku haynta hawadeena waxa arintaasi runtii kuma iimaanin sida wasiirka sheegay wax iska nasiib ah waxay ku timid shaqo badan iyo juhdi badan oo la galiyay waxa mahadeed iska leh ilaahay baa mahadeed iska leh ilaahay ka sukoona waxa ugu horeeyo mahadaas aan siinaynaa iyo creditkeeda wasiirka iyo wasiir kuxigeen wasiir kuxigeenka iyo wasiir dawladaha iyo maareeyaha maareeyaha dawladda iyo guud ahaan howlwadeenada wasaaradda waxaan kale oo aan uga mahadcelinaa hay'adda ICAWA oo runtii la shaqeysay wasaaradda la shaqeysay muddo dheerna soo maamulayay hawadeena iyo sida ay u xafideen oo ay uga shaqeeyeen in ay noqoto hay'addan ay noqoto hay'ad qalabkeeda iyo tababarkeeda iyo shaqaalaheeda sidii la rabay u haysa haddana runtii waa idinka arka dadka gadaashooda taagan waa dadkii 27 sano ugu dambeeyay soo maamulayay hawadeena soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi haddana u soo wareegay magaalada madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeena runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyay waxay caddaatay in aan u diyaarsanahay kaliya aqoon ahaan maahe xitaa qalab ahaan inaan ka horeyno wadamo badan oo afrikaan ah waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladan ay waday sagaalkii bilood ugu dambeeyay oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo waqti badan aan gelinay sidii aan ummada Soomaaliyeed aan masuulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn hawshan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqeyn waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dowladda dhexdeeda waxaad ogtihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii horey u socday inay joogsanayaan taas waxay keentay marka wax la yiraahdo continuity in hawshii horey loo waday aan sii xoojino meesheedii aan ka wadno haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay
hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa annagaana controlna. Tani waa bilaaw oo ah inaan xoojino qarannimadeenna, inaan xoojino waxa noogu xigi doona insha allah oo aan gacan noogu jirin oo xaqiiqa ah inaan soo ceshanno kontroolka baddeenna muddo kooban dhexdeeda inaan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xad gudubta oo maxaan ku irahdaa kheyraadkeenna maalin iyo habeen gurata inaysan jiri doonin cid istiraahda meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka iyada naftigeeda. Waxaan rajaynaynaa hadduu eebba yidhaahdo iyadana muddo kooban muddo yar dhexdeeda inaan gacanteenu ku soo celinno oo ninkii ku xadgudba baddeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono insha allah hadduu ilaah yidhaahdo. Waxaa iyada naftigeeda aan ku howlannahay inaan iyada naftigeeda aan soo celinno kontroolka iyo ilaalinta xuduudaheenna bacdamaa aan nahay dowlad qaran ah, dad qaran ah, waxa weeye inaan kontroolno baddeenna, inaan kontroolno hawadeenna, iyo inaan kontroolno xuduudaheenna. Waa waajibaadka iyo astaamaha lagu yaqaana qaran, taasna waa waxyaabaha ugu horreeya oo aan ka shaqaynayno, oo ah inaan soo celinno amniga, inaan soo celinno oo aan amniga ka shaqaynno. Taasna waxaa markhaati u ah ilaa hadda sagaalkii bilood ugu dambaysay inaan xoogga saaraynay sidaan isu abaabul lahayn, sidaan tababarro u siin lahayn, sidaan qalab u keensan lahayn, iyo wixii agab ah loo baahan yahay inaan xoojino amnigeenna, sidii aan xoogga ugu saari lahayn magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo ammaan ah. Taasna runtii waxa weeye waa wax aan oran karo muddo yar gudaheeda iyada naftigeeda inaan ka gaari doono guulo. Qolooyinkan nabadiidka ah mar kale halkan waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya way socotaa, istaagi mayso. Ciidankii xoog ahaa, ciidankii qalabka siday waa diyaarsan yahay, maalin maalinta ka dambaysana waa sii xoogaysanayaan. Waxaan idiin sheegaynaa inaad ka baxdaan waxa aad ku jirtaan oo ah inaad xasuuqdaan ummaddiina iyo shacabkiina inaad ka danaan sushaan, oo aad dib ugu soo noqotaan ummaddiina, oo aad qayb uga noqotaan horumarka iyo dhismaha dalkiina. Annagu waxaan ballan qaadaynaa sidii aan ku caddaynay oo aad markhaati laga yahay ciddii noo timaada oo noo timaada oo soo dhiibta inaan siino wax alla wax u baahan yahay deganaasho iyo sharaf iyo xurmaba. Ciddii soo dhiibta oo hadda mar labaad aan ugu baaqayo maxaa yeelay waxaan ognahay ciidankeennu inuu hadda u diyaarsan yahay, shacabkeennana u diyaarsan yihiin inay dib u soo ceshadaan qarnimadooda, inay dib usoo ceshadaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ugu baaqayaa mar kale qolooyinkan shabaabka ah inay ka soo noqdaan. Waa la marxabaabiyey, waa dhalinyaradeenna weeye, waxba ha ka walwalna. Waxaan idiin sheegaynaa inay dib ugu soo noqotaan ummaddiinna, taasoo aad ku helaysaan nolol iyo karaamo iyo xushmo. Waxaa kale oo iyada naftigeeda noo haray oo diiradda noo saaran inaan adkeyno dimuqraadiyadda, oo ay kow ka tahay inaan dhammaystirno dastuurka, inaan dhammaystirno dalkeenna. Waxaa keliya maanta uu ku ammaanan yahay waxay tahay inaan nahay dal dimuqraadi ah. Waa inaan xoojino marka bacdama aan soo aragnay qaab kasta oo doorasho lagu yimaado, qaab kasta oo dal lagu xukumaan soo aragnay, inaan xoojino dimuqraadiyad, aan ixtiraamno sharciga. Taasna waxa weeye inaan dhammaystirno dastuurkeenna, taasoo aan u yegleelno ama aan u diyaarino 2020 in la galo doorasho xor ah iyo qof iyo codkiisa ah. Waxaana aaminsanahay inaan gaari karno maxaa yeelay waxaan ka shaqaynaynaa oo aan ka cibro qaadanay wax alla wixii hore nooga halaabay. Saas darteed dib ugu noqon mayno wixii naga halaabay. Waxay noo tahay cashar oo aan wax ka barannay. Taasna waxa weeye waa waxyaabaha aan oran karno inaan ummaddeenna aan u horseedno. Arrinta kaloo muhiimka ah waxay tahay oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo dhaqan siyaasadeedkii hore u jiray inaan bedelno, oo kulligeen aan u diyaar garowno inaan bedelno dhaqan siyaasadeedkii hore u jiray, oo aan kow iri wax alla wixii khilaafaad ah oo dowladda dhexdeeda ah in la joojiyo. Dowladda dhexdeeda ka hadlaya, dowladda dhexdeeda waxa weeye
وحن أجنعي سند والبابا وح جرجري رنتي واحد ذلك دبلجة يا جرجري دولتنا نحن وحن كيل علىني وأنا وأنجوه الرجال يا رزقها يا حكومة ديسة إن بحيرته واحد استوى قبسي آه تاسنا وابدا لي ومضى الصومالي نحن وش جينا إن عن وحكبرني وحي هري وحي هري ودعي ودي بعثنا نوكيني taqaasi asreed ki hore u jiray oo aan doonayno wax ka bedelno waxay tahay in qofka mas'uulka ah inuu masalayo qaran inuu masalayo inuu masalayo qabiil mar walba uu ku celiya qofka mas'uulka ah meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sareysa wuxuu masalaya qaran hadii uu san qaran masalayn waa inuu haday hawshaas halka inuu iska raadsado way taasna xafiiska ay ka bilaabatay حفيز كي وحان موجي إنه يهي حفيز قرن إنه يهي ودقمدي هور الوية قاني إنه بحيارته أن لغو دقمين أو أنجوجيني قولاها وزيرها دن يغن ساسو قال لغربا إن الله أوران حفيز كان وحاسكالي رير هبل ويهي حفيز صوماليات أو صومالي دنهي دلوغو أديقو داد كواينان برنو هاداتا هاي مسؤول هاداتا هاي وزير هاداتا هاي ماري waxaad u shaqeysaa umada Soomaaliyeed guud ahaan tan saddexaad waxay tahay hawlaha musmaasuqa oo runtii dowladdeenii dib u dhac weyn ku sameeyay oo noo ah caado taasna waxaad hadda aad maqaati ka tihiin hay'adda maxaa ku raaxda dhaqaalaha ee adduunka ee IMF inay qirtay habka aan ku socono oo maareynta maaliyadeena inay saxsan tahay oo aysan jirin wax musmaasuq ah aysan jirin waa dhaqan cusub oo iyadan loo baahan yahay inaan ku soo dabaalno dowladnimadeena maxaa yeelay waxaan ognahay hadii aan xoojino musmaasuq inaan dowlad noqon karin maxaa yeelay qof walba meesha uu joogo uu ka goosanayo wixiis dowladnimadu waxa weeye wax la isu geeyay wasiirka gaadiidka in uu gudoonsiiyo iyo madaxweynaha uu ku wareejiyo shahaadooyin sharaf loogu talagalay asxaabta kala soo shaqeysay wasiirka duulista si uu madaxweynaha u gudoonsiiyo shaqaalihii u dhaban adeegay muddadii fogeyd in la soo celiyo hawada dalka Soomaaliya oo maanta munaasabadeedu aanu joogno shahaadooyinkan waa kana wasiir dadka la gudoonsiinayo shahaadooyinka waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo si voluntary ah uga shaqeeya
شقيس وزارة دولة شقيسية هاد الدولة استسعادة شهودة صورة قبل قابسة هل كان أيغو بديدو أنا مشار قادن إنو شقالهين هبين جمالينا نلسو جود وهي لنسيدي هاودة صومالية ديبلوغ سوعلين لها وانا مهتسيين أن شهادة أبوه الرئيسة ومرو نوال علي حسن محمود عبد الله حسن محمود عبد الله حسن يحيى عمر عثمان يحيى وما سنين يقار كبطن او وزيرك دب وقدون سنتون intaas ayaan jeclahay inaan ku soo koobo qaybti dhalinyaradii sida xoogan wasiirka iyo wasaaradaas ba ula soo shaqeeyay barnaamijkana intaas ayaan jeclahay inaan ku soo koobno madaxweynaha ayaa baxaya iyo wasiirka dhammaan marti sharaftana waxaan leenahay aad baad u maasintiin sida waqtigeena aad ugu horteen in munaasabadan aad kala qayb gashaan wasaaradda duulista hawada ee soomaaliya waa maqlaad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qodobadiisa dhameeyay waxaana uu shahaadooyin gudoonsiiyay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda saadaasha iyo doorista hawada waa yahay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa haatan waxa uu markaasi salaan sharaf ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo lagu sii sagootin doono madaxweynaha halkan sida daawanaysan madaxweynuhu waxa uu markaa u diyaar garoobayaa in uu salaan sharaf ka qaato cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sida lagu sagootiyay iyadoo xafladii quruxda badneyd ee lagu daahfurayay qalabka iyo xafiisyada maamulka hawada Soomaaliya la soo magaasi rasmi ah loo daahfuray lana soo gabagabeeyay xafladaasi Soomaaliya waa wixii haatan ka dambeeya maamulka hawadeeda waxaa markaa ay laga maamuli doonaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka dawdiyaasha qiimaha qadarinta naga mudan meel walba oo dunida ka joogtaan oo nagala socotaana xafladdii ayaa inta dabcan ku idil madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qaybgalayay xafladdan oo si rasmiya u daahfuray
qalabka lagu dafurayo maamulka hawada ama lagu kontrolayo hawada.